بسم الله الرحمن الرحيم وحان دي ودنا مانتا ارايو انجليش تو سومالي اما انجليش تو سومالي كو فاسيران ارايو انجليش ايا لغو قري سيدو كلا وحا كو هور قران فسر كيسي اما معنيه ايا لغو هور قران كلام كو واد وحا كو جيرو ارايو انجليش يا اما ارايد انجليش يا كلام كلمات اما قيبت لبادنا وحا كو جيرو فسيرات دودي اما معنهودي اوكي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسو دواد حقتي سكول اوف انجلش ما انت حيد ودنا 10 اد وحي سبدان واري انجلش او خي كوبيين كونتن يا دور اري وا كونتن يا دور اري اي كوبيين وانا اريو انجلش تو سومالي كو فسيران سي كو فودادان وحن كو سو درنا معنهودي اما فسيركودي اري ويليبا ايا كو هور قران اي ارغا او هوريا ماركا وخو نوقنيا امبف وا امبف وحانا لغودا اريدان وا اريدا اسكا سو هورجيدا اما ليدكا اسكو اه marka qaybta koowaad waxa ku qoran eragii qaybta labaad ina waxa ku qoran fasirkiisi ingiriiski iyo fasirkiisi ay ku kala qoran waxa ugu horeeya above ah ugu horeeya number 1 waxa la wada ka sareeyo ama ka koreeyo waxa ku xiga below below na waa ka hooseeyo below na maxa way waa ka hooseeyo waxa ku xiga broad broad waa ballaaran broad waa ballaaran narrow na duwan narrow na waa duwan ayaa laga wadaana okay number 5 waxa leena build what is it destroy wa burburin destroy na waxa laga wada wa burburin okay number 7 waxa leena buy wa soo iibsasho buy wa soo iibsasho ina suuqa tagid ay wax ka soo iibsatid macna okay waxa ka soo horjeeda marka sell wa iska iibin ina suuqa tagid ay iska sii iibisid macna waxan number 9 wa call di qabow ah call di waxa laga wada wa qabow ama qabow ah waxaa ka soo horjeeda hot kulal ama kulul hot kulal ama kulul okay nambarka 17 aad waxaa leena handsome handsome waa qurxan rag oo kale ayaa loo isticmaalaa eragan ee dumarka markay taana waxaa loo isticmaalaa beautiful waxaa leena marka handsome waa qurxan waxaa ka soo horjeeda marka ugly xun ugly waa xun he is handsome asagoo qurxan yahay iyo he is ugly asagoo xun yahay okay nambarka 17 waxaa leena hard waa adag hard waxaa laga wada waa adag waxaa ka soo horjeeda easy fudud waxaan easy waa fudud yihiin tusaale ahaan english is hard english ka wada gay ama english is easy english ka fudud yah okay waxaa ku xigo kala harvesty harvesty waa gurasho tusaale ahaan beerta markii la beero ee miraha soo go'aan dalagii harvesty ayaa lagu sameeyaa waa gurasho waxaa ka soo horjeeda plant plantina waa beerid marka la beerayo ayaa waxa loo yaqaan aya balanti loo yaqaan okay waxaa ku xiga nambarka 17aad hate waa necbanaasho inaad waxaan necbto kala tusaalahan hate ayaa waa necbahay i hate you waan ku necbaa tusaalahan okay enjoy na waa jeclaasho ama ku raaxaysasho i enjoy waxaan ka helaa your speech hadalkaaga tusaalahan okay nambarka ku xiga healthy waa caafimaad healthy mahaway wa caafimaad tusaalahan i am healthy wan caafimaad qaba okay waxa ku xiga nambarka kale oo ka soo horjeeda waa disease waa cudur disease waa cudur okay nambarka 17aad waxaan leena 21aad macna 22aad waxaan leenahay waa import importna waxa laga wada in waxaan la soo dhoofiyo oo la soo geliyo macna wadanka waa soo dejin in la soo dejiyo waxa ka soo horjeeda export exportna waa dhoofin in laga dhoofiyo macnaha import waa inaa wixii laga soo dhoofiyo wadankii la keeno exportna waa markii wadanka laga bixinayo oo banaankiisa loo iib geynayo okay okay waxa ku xiga include waxaa laga wadaa waa ku darid include waa ku darid exclude-na waa ka reebid ama ka saarid include waa inaa waxaana ku dartid exclude-na waa inaa ka saartid macnaha sidaas ayaa laga wadaa okay waxaa ku xigo increase waa kordhin waxaan in la kordhiyo sara loo qaado ayaa waxa loo yaqaanaa increase okay waxaa ka soo horjeeda marka reduce waa yareyn in la yareeyo macna wixii reduce waa yareyn okay waxaa ku xigo innocent waa aan dambi lahayn qofka aan dambiga lahayn ayaa waxa loo yaqaanaa innocent okay waxaa ka soo horjeeda marka guiltyna waa dambiile guilty maxaa waaye waa dambiile okay number 29 29 waxaa laga wadaa wet waa qoyan wet maxaa laga wadaa waa qoyan shaygan waa qoyan markaa leedahay wet aa leedahay okay dry na
waa qalalan. Daraay maxaa laga wadaa? Waa nambar soddon, waa qalalan. Okay, waxaa ku xiga sad, waa murugo. Sad maxaa waaye? Waa murugo. Waxaa kasoo horjeeda habi, farxad. Habi maxaa laga wadaa? Waa farxad ayaa laga wadaa. Habi waa farxad. Okay, waxaa ku xigo presence, waa joogid, ama qofka inuuna maqnayn ayaa presence la dhahaa. Absence waa maqnaansho. Absence maxaa waaye? Waa maqnaansho. Presence waa joogid, absence waa maqnaansho. Okay, waxaa ku xigo laaya, waa jiifid ama aalid inaad dhulka aad seexatid oo kale. Laaya waa jiifasho ama jiifid. Standing waa istaagsan. Standing waa istaagsan. Nambarka ku xiga waxaan leenahay life waa nolol. Life waa nolol. Deathna waa dhimasho. Deathna maxaa waaye? Waa dhimasho. Okay, waxaa ku xigo powerful, awood leh. Powerful maxaa waaye? Waa awood leh. Waxaa kasoo horjeeda weak, tabar daran ama laciif ah ama daciif ah ayaa kasoo horjeeda. Okay, light waa iftiin. Light waa iftiin. Daagna waa mugdi. Daagna waa mugdi. Okay, waxaa ku xiga accept, waa aqbalid. Accept maxaa waaye? Waa aqbalid. Waxaa kasoo horjeeda accept. Refuse waa diidid. Refuse maxaa waaye? Waa diidid. Okay, waxaa kasoo xigo admit, waa qirasho. Admit maxaa waaye? Waa qirasho. Waxaan inaa qiratid. Okay, denyna waa inkirid, inaa iska inkirto, iska dafirto macna deny. Waxaa ku xigo adulti maxaa laga wadaa? Waa qaangaar ah. Adulti maxaa laga wadaa? Waa qaangaar ah. Okay, waxaa kasoo horjeeda adulti jaaldi, cunug ah macnaha. Jaaldi maxaa loo yaqaana? Waa cunug ah. Adulti waa qaangaar, jaaldina maxaa waaye? Waa cunug ah. Okay, waxaa ku xigo allow, waa ogolaasho. Allow maxaa waaye? Waa ogolaasho. Allow waa ogolaasho. Waxaa kasoo horjeeda forbid, waa mamnuucid. Forbid maxaa waaye? Waa mamnuucid. Okay, waxaa ku xigo ancienti hore ama qadiimi ah. Wax xilli hore jiri jire waa macna. Ancienti maxaa waaye? Waa hore ama qadiimi ah. Wax xilli hore jiri jire. Moderna waa casri ah. Moderna maxaa waaye? Waa casri ah. Marka erayadii halkaas ay noogu dhegan yihiin maanta waa erayada aan ugu talagalnay ee eragii iyo macnihiisii, waxaana ugu talagalnay inay qofka u fududaadaan ama u macnaha u sahlanaadaan barashadooda. Ogeysiis yar oo muhiim ah, Aqaltir School of English wuxuu ku hayaa koorse English oo dhammaystiran oo leh buugaagta iyo PDF ayaa dhammaan casharadooda duuban. Ay la socoto shahaada English diploma waxaad ku heli kartaa insha allah qiimo aada u yar. Sidoo kale waxaad heli kartaa buugaagtana waxaad u heli kartaa mid ayaad u heli kartaa buugaad danaynayso, si qaas ayaad u heli kartaa adigoo ku heli doona qiimo aada u yar. Buugo PDF iyo isagoo macnaha duuban intaba wada helaysaa. Sidoo kale buugaagta waxaa kamida, markii aan sheegno, buugga ugu horeeya waa buug ka kooban 4,000 oo eray iyo fasirkooda koor qoran uu duuban yahay. Buugga labaad waa buug 12 tennis iyo dhammaan basibaska qeybihiisa galgadiisan ay ku qoran yihiin asagoo duuban, isagoo PDF aad helaysaa. Buugga saddexaad waa buug ka kooban ficilada loo yaqaan regular iyo irregular verbs-ka. Buug conversation buug ayaa ku xigo. Grammar buug ayaad helaysaa. History buug, new concept buug. Dhammaan buugaagtan waad helaysaa ayagoo PDF iyo fadlan, haddii aad danaynaysa nagala soo xiriir, wadsab nambarka qeybta hoose ku qoran. Mahadsanid.